ciidamada amniga magaalada Caabud Waaq ayaa xabsiga dhigay shan ruux oo isku qoys ah, kuwaasi oo gabar ay ehel yihiin ku dilay magaaladaasi. Sheekh Ibraahim Faarax Cabdulle oo ka mid ah ehelka gabadha ayaa faahfaahin ka bixiyay sida uu dhacay dilkaasi. Gabadhan walaal aniga abtigeeda ma garad, anay gurigeeda ku dhalatay, ku soo kartay oo guursaday, intaas kusoo laakaatay ma garad. Gabadha shan gabdhood ba Ilaahay ku sababa ma garad, midi waa walaashay hooyadeed dhashay ma garad, midna waa habaryarteed, saddexna abtiyaalkeeda dhalay, shantaasa Ilaahay ku sababay, shantiina hadda gacanta ammaan ku jira waa laaya ma garad. Walaal horta uu qadar Ilaahay, waxaan qadar Ilaahay bay ku dhaceen, anagu watamaana wax markay dhacaan baa laamiyaabul sawaco ii sheegay. Marka maxaa kulli meeshii xubigaas ugu nimid, gabadha maxaa ku disheen baan ku yidhi, gabadha waan xanshafaynaa la yidhi, waynaalaaso gabadha yadii bay ahayd, sibadana kuu sheegan dabcan yaanu xanshafaynay, haddana waan xanshafaynay dheheen. Intaas bacdigeed markay dheheen anugu dhaawaceedii baan qaaday, isbitaal baan geeyey, sidaana way ku naf baxday. Aabeedan la xariiray oo jigjiga jooga waana u sheegay ribood uga dhacay, iyagana gacanta ammaan ku jiraan. Marka kusoo dhow baan ku yidhi ayagiina, iyadina waan duugnay halkaas hawsha maraysa. Walaal ulo ulo ule walaasha ulo ulo walaal, taas waxaa la weydiinahayaa lamaha ammaanka ee CID da ayaa la weydiinayaa ma garatay. Walaal anu warta TikTok kuma arkinin, warkaas aad umaqashaan umaqlay, haddee inaan been sheegna Ilaahay nama banaynin. Gabadhaas garoon dhalay oo soo korsaday oo aad iyo xanuunsii weeye oo aniga ila loo dhayri ahay. Marka kolley markii aan weydiiyey oo obigaan ugu imid, gabadha walaasheeda iyo habaryadaha shanta gabdhooda maxaad ku disheen gabadhaan, markaas dhaawac bay ahayd. Waxay igu soo gaabseen sababo anshax aan darboonana ku xanjafaynay, sidaasaan hadda yaan xugaasiinay dheheen. Ayaga laftigooda markaas inay dilaan kama ay wadanina, oo Ilaahay dilkooda ma banayna, kolley haasi ka noqotay gacantooda ay saabsato Ilaahay ku sababay da'deeda. waxaa kulli waxaan umalahayaa u mahadalka dhowrlaatan jir abdulle xilabaatay meel ay jirta umalaynhayaa. shan gabdhooday dhashay, hadda afar waa nooshay, laba iyo laba gabdhood daana waa ka dhimaatay. ninkiina way kala tagaada, ninkii may wada joogin sida la igu sheegay. maya wax ka dhexeeyey haba yaraatee ma jirto. gabar walaasheeda oo iyada ku hooya oo la dhalatay baa ribootka usoo gudbisay. isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudaanees, sida uu horey ugu guulaystay saddexda sano isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya, ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.